محكمة ciidamada qalabka sida qaybta galmudug ayaa maanta u fariisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dilaa oo ku eedeysnaa double booliska maxamed baryare daahir oo ka tirsanaa ciidamada booliska degmada matabaan kuna eedeysan dil matabaan lagu geystay 30kii bishii 4aad 2022ka marxuum lagu magacaabi jiray ex double booliska sharma arke cilmi maxamuud daafurka fadhiga maxkamada ayuu gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida ay galmudug gaashaan la dhaxay Cabdullaahi Abuukar Xasan waxa uu weydiiyay eedaysanaha jawaabtiisa la xiriirta eeda xafiiska xeer ilaalinta maxkamada ciidamada qalabka sida waxa lagu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay taariikhdu markay ahayd 30kii bishii 4aad 2022ka marxuum Dibleball 2689 sharma arke cilmi maxamuud ina muraayad abdi 30 jir ah ku dhashay matabaan ka tirsanaa ciidanka booliska saldhiga matabaan waxaa ku furan 3 jawaabood midood falkaas waa galay ma gelin doodan ka qaba eedaysane double booliska maxamed baryare daahir oo ka jawaabayay weydiinta gudoonka maxkamada ayaa sharaxay sida uu gacantiisa ugu baxay marxuumka geeriyooday sidoo falku dhacay waxa waayay reelkii iyaga asaga iyo yar kale oo askari ah oo jooga xaafadda taliye xigeenka aan ugu tagay yar kale Cabdi Axmed Cali dhowr raal liiraa waa askari ka tirsan saldhiga xaafadda markaa uu la tagay si faraciyaal aniga aan u qaato aheyn ee qoriyo igula boodeen ay ugu qabteen aniga qoriga markaas la baxay oo ku qabtay kadibna qoriga waa kala deenay oo qorigi qabashadii dib dhigisaa sameen waa iska deenay aag meel xaq oo kala ka durugsan yaalay baaway dhahan yar ka dhimaa yar kale tee mees way fadhiyeen ku qayilayeen soo qab aag yaa doona qoriga aniga furitaan kuma aan ogeyn waqti aan furayna ma aan ogeyn inuu xirayahan u yeesto inuu furayo maanahiis markii taa aag aan soo qaaday saliga aan soo ag dhigay antilaabtiku aan soo qaado saliga hore u gal aan maayo jilibkan aan sii laaba xabada bam teeda ka war helo inay qorigeyga ka dhacdayna maana ogeyn markaas qori kale inay ka soo dhacdayna maana ogeyn aniga ruuxiga waa ku naxay qoriga gacanta ku hayo uga faniina xaqo kale ku dhacay waa kala buunay marxuumka dhinta maahay yarka kale asagana wuu buuday 4 tilaabo gadaal u buuday 4 tilaabo gadaal u buuday waxay ahayd ayir war qoriga xabadaad ka dhacday qorigeyga fiiri amaankiisu uu furan yahay markaas arkay walaalkay waa ku buuday aniga marxuumka dhinta naxariista janna Allah siiyay marmaa ka sanmaa xabadu kugu taal meel ay markaas aga taalana maana ogeyn lugteeda midig ah hoostiisa saas u galshay sakurkayga ku qabtay lugteeda midig dhiggo ku socdaa arkay marxuunka in xabada ku taalo indhiis ay rugmadeen markaas aniga waa aan dhigay marxuunka qorigana barta uu yaal kamaan qaadin xaafadana saldhiga wax yar u jirta saldhiga toos u soo abaare taliye xigeenka iyo askarta joogtaan ugu imid falka saas u dhacay xeer ilaaliyaha maxkamada ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaan la sare Cabdullaahi Maxamed Muuse Keyse ayaa isna maxkamada ka hor akhriyay eedeymaha loo haysta double booliska Maxamed Baryare Daahir isaguna dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dambiga lagu soo eedeeyay eedaysanaha waa booliis waa ciidan waa ciidamada qolada ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee loo toobaray bulshada inay la dhaqmaan amnigana ay sugaan falka dilka uu galay inuu u galay si kas ah oo aan ku soo eedeynin oo 404 waxa cadeynayso qoriga wuxuu leeyahay shuruudo marka ugu horreysa qoriga waa in qasilada lagu xiraa waa in xabada la raaciyaa waa in amaanka la furaa qori intaas ay u dhameystiran tahay falka uu galo waa fal kas ah ma aha kama saas awgeed annaga badin meena doodda maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa waxaan ku soo eedeynaa aayado iyo qodobo noogu xusan eedeen in la waafajiyo waxaan ka codsanaynaa maxkamadda aayadahaas iyo qodobadaas oo tilmaamaya inuu dil bareer geystay waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo oo la saaro dilkii iyo qisaastii uu u geystay allah uu naxariistee marxuumka dhintay oo dil toosha lagu xukumo abukaati xalane oo dhankiisa duray habka dacwad oogista xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in iyadoo la tixgelinayo qiraalka eedeysanaha iyo qaabka uu dhacay dilka uu geystay loo fududeeyo ciqaabta uu ismaan dhaafaya wuxuu isku maan dhaafayaa waxaan wax ka qoray kow wuxuu wax ka qoray marxuumka aabiis allah uu naxariistay marxuumka aabiis goobjoog maba ahaanba ma taagnayn qofka waxaa wax laga qori karaa markuu goobjoog yahay oo taagan yahay oo arkaya wax laga qori karaa marxuumka aabihiisa maba taagnin laakiin waxaa laga qoray wiilkaaga ma dhintay ha xabad ma ugu dhintay ha
كسو جذب وحان وحكة قرايير لواذ إيريسن هذا نوع حوير مت كميت إيه قبت مجوجينوي كي كله سمل دهن هذا وحوك إيريسن ها وحو إيش شيء إن حبده إيه كفكته مركا خلالك ماشي الوقار يو حلو قل سبارستا إيو هذا وحكة قرن مدن قدومي ووح إزدي يا سمرن هبابسون ساس دراد هذا مدن قدومي وحيا له مقاعد ليس أو ليس هو جدبي لكن محكمة الوقت جاء أباها تنسين دهنا وإيل كإيرا لين إيل عن كلف كلامه أنا قرينا وحنا كوجا بجبينا يا محكمة شرفت له كيس كانت إنه يا كيس كما أفر بقول أفرتن إيشن أنا لقوا عقاب كريم أفر بقول صدني أفر محكمة دكوا أنك إلى كلامها سنتها محكمة جنانت كجر مقال كايا جدوبيها محكمة داعيدة مدى قلب كسيدا قيبتا قال مدوق قاشان لده عبد الله يا بوكر حسن وحاو كل واقعي جوانك جنجار كدعوة محكمة دو مركي لجيستي دعوة هذه السنة دبلي لباتن إيه لحكون لببقول إيه لباتن محمد بريار داهر سقال إيه طبنجر أه إنا فاضمة عبد الله أدواء كل شيء متبان كثير سنصلي جبوليس متبان محكمة دو مركي لجي سدي أدي أو سوجي دي حفيز كحير إلى لنتا إذا ماذا قلب كسيدا غيب تقل مدو محكمة دو مركي أركتي قرال كأدي سنها محكمة دو هرت هذا أو كغرتي محكمة دو مركي أي لجي سدي مرقاتي عشا أدي سنها سركو حسن بدمنا أي سؤال أو يدي سي محكمة دو مركي لغيستي دفاع أبو كاتها إيدي سنها سركو حسن محكمة دو مركي أركتي دب موجنتي إيدي سنها أوكو غيستي دلك أو أهيد قري آكي فودي سبن أه إيه قمع إيه رساستي كل عضي مرحوم إكس دبلي شرم أركي علب محمود دو دير كدب محكمة دو وحا أو عداتي إن إيدي سنة دبلي بول لباتن إيه لحكون لببقل إيه لباتن محمد بريار داهر أو يهي دنبي لقلي دنبي لقو سو إيدي إسلامر كاسنا أي كو حكون تاي كو بقل هراد أو جيل أه أو أه دي دي مرحوم إكس دبلي لباتن إيه لحكون بقل سيديتن إيه سقال شرما أركي علمي محمود سو دنجر أه إنت أو كبحين آيانا أو حرنانيا لابو لابا سنة و حبس عيدان اه عدي انكو غنع سنين حكم كمحكمة دا وحا افران رفعان صلاة محمد صلاة صومالي سوم نيوز تي في مقدشو